arkamida wax garadka iyo madax dhaqameedka Soomaaliland oo maanta shir jiraayid ku qabtay Hotel Nil ee magaalada Hargeysa ayaa si adag u cambaareeyay xadiga maxkamadda rafcaanku ay dhawaan xukunka ugu riday Abwaan Baashe Xasan iyo Macalin Cabdiqaadir Noor kuwaasi oo maxkamadda rafcaanku ku xukuntay 8 sano oo xarig ah iyo lacag dhan 625,000 oo ganaax ah. Waxgaradka madax dhaqameedka iyo aqooyaha halkaasi ka hadlayna waxa dadladoodi ka mid ahaa. Halka lagu xukumay Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir Noor oo maxkamaddu ku xukuntay, waxaan hore Soomaaliland uga dhicinay ku xukuntay, ayaanu arrinkooda ka hadlaynaa meesha isugu nimid, xaflada isugu nimid. Waxaan u sheegaynaa inta joogtiyey inta maqanba labada nina waxaa nin macalinina wastaad buu ahaa, reer Geyse ahayn, waxba may goyn oo may qiran, markhaati kuma furin, manay qiran, meeshana may tegin. maxkamaddii hore xukuntay cadaalad bay xukuntay, maxkamadda islaama niman joogay bay ahayn, cadaalad bay ku xukumeen, dadna xoriyadoodii bay u sii daayeen. maxkamaddii dambe ayaa xukuntay waxaan Soomaaliland ba hore looga maqal oo looga arag oo doonaysa inay reeru isku dilaan iyo beeruhu ay ku culloobaan. niman aan waxba jarin oo waxba samayn ayaa lagu xukumay 8 sannadood iyo googo iyo 600,000 oo dollar oon caalamkaba ka dhicin. waxaanu leenahay madaxda ka sarreysa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, xukunka ninkaasi riday meel allaaliya meeluu ka diiwaan gashay ma jiro, waxaa laga qabto ninkaa xilkaa laga qaado, maxkamadna hala saaro cadaaladda isaga laftiis. nimankaana waxaanu leenahay waxba may samayn iyo xoriyadooda loo sii daayo. Baashe Xasan Maxamed oo aabbahaya iyo Cabdiqaadir Noor, intaasoo dhan ee maalin walba maxkamadda la keenayana waxaa lagaga hadlayuun maxay haytay maalin walba kiis gaara. xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaadatay, racfaankii bay muddo dheer ku xidhnaayeen oon maalin walba ka baryayna noo soo muddeeya oo racfaankanaad qaadateen sababtiisa noo sheega. garsoorihii lagu qoray 2 cisho ayuu kaliyataa maxkamadda la keenay, si degdeg ah oo malaa 30 daqiiqo ka badnayn ayuu ku xukumay. waxaa ummaddu la yaaban tahay. waxaan halkan ka sheegayaa inuu garsoorkii xukumay anagu maxkamadda aan tagnay maalin dhaweyd uu nagu yidhi intuu na soo horistaagu naga soo harbaxay. maxay haytay maxaad igu sheeg wadeen alaan dheera tihiin? waxaan ku nidhi mallaangaabkaad xukunka cadaalad darrada noocana ku ridaa. marka waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda inay cadaaladda kusoo noqoto, inay wadajirkii iyo Soomaaliyanimadii iyo wanaagii kusoo noqoto, inaanay arrimaha iyo qiiqyada iyo dababka inagu baxaya waydinkaa arkaya aanay dab ku sii shidin arrintani. si degdeg waxaanu u codsanaynaa digniinna weliba ku bixinaynaa. waxaan ugu baaqaynaa arrintaa cid kasta oo ay qusayso inay si degdeg uga hawlgasho kuwa cadaalad darrada lagu sameeyey sanadka la iska haystay ee aan waxba samaynna degdeg loo sii daayo xoriyadooda. waxaa qiimeeyey baa nalagu yidhi wasiirkii boosaa iyo isgaarsiinta, qof baa iska qiimaystay dhinac uu u raray aynaan garan karin. wax la qaadan karaa arrinkaasi maaha. ilaa madaxweyne, ilaa wasaaradda cadaaladda, ilaa maxkamadda sare, cidday arrimaha khusaysaa ee dalka wax ku falaysa wax ka qabato. haddii laga qaban waayo annagu nalama cadaadiyo, curuf ma qaadanno. adduunka uu soo qorqortay ninkaa soo qorayna waxaa isleedee meeluu ka qaadayamtay mala baqagelin baa ku jirta, laakiin lagu baqi maayo inaa u siciid. waxaan ka mid ahay odayaasha Beesha ee 3 gobol Daad, Mareer, Burco, Hargeysa ee ganacsigiisu dhex maro raggii mariyay baan ka mid ahay, ama aan imakaba ka mid ahay. inaa u siciid ma jecelin ganacsigiisa in wax la yeelo, cidna kama yeelin, isna kama ogolin inuu ganacsigiisa hub nooga dhigto u Beesha u dhex marayo midaan waxba u geysan ku cataajumeeya ama uu ku baqageliyo. waxa weeyaan Cabdiqaadir Noor, macalinka, iyo Abwaan Baashe xariga tacadiga ee lagula kacay ee weliba xukunka arxan darada ee cadaalad darada ee cadaaweysan aynu halkan iskugu nimiday. wax diinta ka fog oo dadnimada ka fog oo damiirka ka fog ayaa lagula dhaqmay oo aan inaba wax loo dulqaadan karahay maana dadka caqligooga aanu qaadan karin. aad iyo aad ayaan uga xunahay, waxaanu yeelanayo, waxaanu qaadanayo caqligala toona ma aha. dadka ehelka ah ee halkaasi ka hadlay ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid laga xumaado oo aan hore uga dhicin Soomaaliland iyo qaybaha garsoorka. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, magaalada Hargeysa.